hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyay gacanta ku haysay tirinta iyo tayeynta shaqaalaha kala duwan ee ka hawlgala xarumaha dawladda Soomaaliland. Haddaba gudoomiyaha shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu furin u diray shaqaalaha ka tirsan xarumaha dawladda aan isdiiwaangelin inay soo diiwaangeliyaan, iyagoo bilaabi doona wejiga labaad ee diiwaangelinta shaqaalaha dawladda. Gudoomiyaha oo ka warbixinaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: maanta waa 29ka bisha 8aad 2018, guddida hay'adda shaqaalaha dawladda waxay halkan ka dirisaa fariin iyo erma ah oo dhammaan shaqaalaha dawladda intii aan isdiiwaangelin loogu sheegayo jadwalka dib u eegidda dadkii cabasha ama codsi qabay. Hay'adda shaqaalaha dawladdu waxay u gudbisay wasaaradda iyo hay'ad walba oo dawladeed tiradii shaqaalaha aan isdiiwaangelin marka laga reebo intii aan dhowaan u gudbinay wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud si shaqada looga saaro. Kaalmahaas oo dhannaa 1212 ee hay'adda shaqaalaha dawladdu wajigii koowaad ka joojisay kaalmaha shaqo ee aan jirin markii hore aan ahayn kaalmo shaqo oo jira. Hay'adda shaqaalaha dawladdu waxay muddooyinka u dambeeyay gacanta ku haysay dib u eegidda 1242 kaalimood oo isugu jiray dhuliyaal, fasax caafimaad, fasax waxbarasho, dood magac iyo dadkii dhintay ee bayroolka hadana ku jiray. Hay'adda shaqaalaha dawladdu waxay halkan baaq uga diraysaa dhammaan shaqaalaha dawladda ee aan isdiiwaangelin isla markaana aan ku jirin 1212 shaqaale aanu ka joojinay shaqada kaalmaha shaqa aanu ka saarnay, in ay degdeg ula xiriiraan wasaaradda iyo hay'adda dawladeed ay ka howlgalaan si ay u helaan jadwalka diiwaangelinta iyo dib u eegidda dacwadaha intii markaa qabtay. Diiwaangelinta iyo dib u eegiddaasi dacwada waxaa u fadhiisan doona guddi 1 bisha September ilaa 12 bisha September. 12 cisho waxaa kusoo dhammaan doona dhammaanba dadkii u baahnaa in dib u eegis iyo dib u qiimeyn lagu sameeyo. Halkaasi hay'adda shaqaalaha dawladdu soo saari doonto liiska ugu dambeeya ee runtii mar labaad ama la diiwaangelin doono ama shaqada laga joojin doono. Shaqaale adeega meel joogtaba haddii aanad isdiiwaangelin aanad kuna jirin 1212 shaqada laga joojiyey, degdeg ula xiriir wasaaradda iyo hay'adda dawladeed. Waxaan fariintan kugu soo dirayaa waa markii ugu dambeysay iyo fursadii u dambeysay ee dib u eegis, diiwaangelin, dacwad iyo dood bahayda shaqaaluhu ay dib u dhageysan doonto. Kaalimaha shaqo wixii halkii hore ka soo banaanaaday iyo kuwa la isku daray, hay'adda shaqaalaha waxay bilaabaysaa qorsheyntii iyo qaybintii iyo tartamadii inay furmaan. Dhammaan shaqaalaha dawladdu meel ay joogaanba intii aan isdiiwaangelin ha la xidhiidhaan hay'addooda dawladeed sida ugu degdega badan si ay u helaan dib u qiimeyn, dib u dhageysi iyo haddii ay ansaxaan dib u diiwaangelin. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.